kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa jimco waana 13 Noofeembar sanadka 2020. Wararkeenna maantana saaxiibyaal, ugu waaweynna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo madaxweyne ku meel gaar ah u magacaabay gobolka Tigreega, boqolaal qof oo lagu xasuuqay gobolka Tigreega iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka weli ka soconaya gobolkaasi. Cabdi Xaasho si adag kaga jawaabay eedeynta kaga timid Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, madaxweyne Farmaajo oo 37 maalin kadib saxiixay heshiiskii doorashada dadban ee dowladda federaalkii maamul goboleedyada ay gaareen, madaxweyne Erdogan oo lagu dhaliilay garab istaagga Soomaalida iyo ciidanka ilaalada Villa Soomaaliya oo la dallacsiiyey iyo arrimo soo kordhay wararkii ugu dambeeyay madaafiic lagu garaacay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena saaxiibyaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe inoo dhig gambaleelkana taaboos ay kugu soo dhacaan muuqaalada warbixinada xogaha iyo weliba sheekooyinka gaarka ah halkan ku baahinno. Aynu ku bilaawnay sa warbixinta ugu horeysa ee warkeena ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku meel gaar ah u magacaabay gobolka Tigreega, iyadoo dagaaladuna weli ay sii holacayaan. Boqolaal qof oo shacab ah ayaa la dilay, kuwa waay barakaceen, xasuuqayaan halkaasi laga soo warinayaa. Hase yeeshee sheekada Abiy aan dul istaago. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed ayaa madaxweyne ku meel gaar ah u magacaabay gobolka dhibaatadu ay ka holceyso ee Tigreega ay maamulaan. Gobolkan oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Ethiopia ayaa dhibaatada qabsatay tani markii Ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu ku dhabaaqay dagaal xoogan oo lagu qaadayo kooxdaasi, dagaalkaas oo weli ka soconaya gobolka. Balse Dr. Muluka Nneke oo ah ninka shaqsiga sidoo ku meel gaarka loogu magacaabay maamulka Tigreega ee uu magacaabay Ra'iisul wasaare Abiy Axmed marka uu bilowday dagaalka u dhexeeya gobolka ismaamulka Tigreega iyo weliba dowladda federaalka Ethiopia, ayaa baarlamaanka waddanka Ethiopia waxay ku dhawaaqeen inay kala direen taliskii Tigreega. Waxay kaloo ay xasaanadii ka qaadeen 39 sarkaal oo ka tirsan maamulkii Tigreega oo dhammaantoodba xasaanada lagala noqday uu ku jiro madaxweynihii maamulkaasi. Saraakiisha xilka qaadista lagu sameeyey waxaa ugu waaweynaa madaxweynihii maamulkaasi ee Tigreega, sidoo kale saraakiishii ugu sarsareysay ee dhanka ciidamada, waxaana ka mid ahaa Abay Tish nin la yiraahdo iyo ambaasador Disalaam nin lagu magacaabo oo dhammaantoodba qayb ka ah saraakiisha ugu waaweynaa ee Tigreega. Xaaladda Ethiopia ayaa ah mid aad u xanuun badan marka loo eego qalalaasaha iyo weliba sidoo kalena dagaalka xoogan halkaasi ka soconaya. Qaramada midoobay ayaa ka deereysay xaaladda, waxayna walaac ka muujisay xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool gobolkaas, kuwaas oo la sheegay inay qax iyo weliba sidoo kale xasuuqba aan loo geysay sida ay warbixinadii ugu dambeeyay qaramada midoobay ay ku sheegtay. Haddaba dhinka kale aan eegay, boqolaal qof ayaa lagu xasuuqay gobolka Tigreega wararkii ugu dambeeyay maanta Jimcaha. Dagaalada weli halkaasi ka holcaya iyo hay-adaha qaramada midoobay waxay ka yiraahdeen hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in boqolaal qof oo shacaba lagu xasuuqay gobolka Tigreega ee dalkaasi Ethiopia, taasoo dad goobjoogyaal ay sheegeen ciidamada iyo weliba kooxaha dagaalamaya ay maamulaan TPLF ay ku eedeeyeen xasuuqa dad badan oo shacaba. Waa dhacdadii ugu horreysay ee laga soo warinayo khasaaraha nafeed ee shacabka loo geystay gobolkaasi. Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada xisbiga TLF iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ethiopia Abiy Axmed oo dagaalku kula jira kooxdan. Warbixinta Amnesty ayaa timid maalin un kadib markii dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo ay sheegeen in ciidamadu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigreega dhaca. Hay-adda Amnesty International waxay maanta xaqiijin kartaa in 19,000 oo qof oo dadka reer Ethiopia lagu dilay garaan magaalada la yiraahdo Mekelle ee dhacda Koonfur Galbeed ee dalkaasi, gaaraan gobolka Tigreega ay ku xoogan yihiin. Habeenimadii bishii 9-aad ee Noofeembar waxaa lala beegsaday madaafiic iyo sidoo kale toogasho toos ayaa loo geystay dadkaas oo waxba galabsan ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Amnesty. Amnesty waxa ay sheegtay in xasuuqa ay muujinayaan sawirro iyo muuqaalo laga soo qaaday goobtaasi oo si cad loo bartilmaameeyay xaafadaha dadka rayidka ay degan yihiin oo madaafiic lala dhacay, kuwa la bireeyey, kuwa la toogtay iyo isugu jiraan ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty. Maydadka waxay u muuqdaan dhaawacyo culus iyo kuwo fudud oo qaarkoodna ay u muuqanayaan kuwo lala dhacay hubku waaweyn.
meydadkooda ayaa yaala magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolka waqooyiga Ethiopia dhaca ee Tigray ay ku xoogan yihiin ayaa lagu yiri warbixinta. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in weerarkan ay fuliyeen ciidamada TPLF oo ay weerareen goobada shacab ay joogeen kadib markii guuldarro ay kala kulmeen militariga dalka Ethiopia. Inkastoo Amnesty ay sheegtay inaysan ila madax bannaan wax xaqiijin karin sheegashada dhibkaasi iyo xasuuqaasi lagu eedeenayo ciidamada TPLF, ilaa hadda ma jiro wax warar ka soo baxay kooxda TPLF ee lagu eedeeyay xasuuqan dhacay iyo ayaga in kala bar dadku ay xasuuqeen. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa shalay sheegay in ciidamada dawladdu ay qabsadeen galbeedka gobolka Tigray kana adkaadeen ciidamada deegaankaasi kuwaas oo la sheegay in la xasuuqay. Galbeedka gobolka Tigray waxaa xoreeyay ciidamada dawladda ayaga ayaa ku sugan. Waxaan ka sameynaynaa xaaladda bini'aadamnimo, dadka ayaan caawinaynaa, ayuu yiri Abiy Ahmed oo qoraalkan soo saaray. Ayadoo ay isgaarsiinta go'an tahay ayaa haddana la ogeyn wax badan aan laga ogaan karin, ila madax bannaanna ma xaqiijin karaan sheegashada guusha Abiy Ahmed iyo warbixinta Amnesty International. Xaaladda Ethiopia waa mid sii cakiran saaxiibyaal. Warkeena kale ayaan u gudbinaa. Cabdixaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha aqalka sare, ayaa si adag kaga jawaabay warkii kasoo yeeray Mahdi Maxamed Guleed Qadar ee ahaa inuu ka mid yahay fallaagada dowladda kasoo horjeeda ama mucaaradka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdixaashi Cabdilaahi ayaa meel ka dhac ku tilmaamay hadalkii kasoo yeeray ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed Qadar. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu weli ku adkeysanayo go'aankiisii ahaa in guddiga doorashada gobollada waqooyi isaga uu magacaabi doono. Arintaasi waa gaf aniga iyana ii geysteen, ayuu yiri Cabdixaashi oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in nabad sugidda oo hogaaminaya Fahad Yasiin uu ku eedeenayo in dhalinyaro badan isagoo soo xulay uu ku soo daray guddiga doorashada uuna haya caddeymo sax ah. Mushkiladaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo guddoonka aqalka sare ayaa waxay sare u sii kacday xulista guddiga doorashada kadib markii wakiilada Soomaaliland la sheegay inay soo xuleen taliye Fahad Yasiin Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Talaabadaas uu cuntumi weyday Cabdixaashi. Waxaa laga cabsay qabaa in jadwalka doorashada dib u dhac ku yimaado sababo la xiriira suluuga xoogan ee laga muujiyay guddiga doorashada ay dowladdu magacaawday oo la tuhmay inay ku jiraan nabad sugidda shaqaalaha Villa Soomaaliya, qaar ka mid ah xubnaha baraha bulshada ka taageera dowladda. Xubnaha mucaaradka ayaa si cadka u diidan guddiga doorashada, waxayna dowladda u magacaabay madaxweynahaas waa dowladda xubnaha ay magacaawday la aaminsan yahay in badiyin kuwa kasoo horjeeda mucaaradka oo dhexdhexaad aysan noqon karin. Waxaa lagu adkaystay ama laga digaya qalalaaso siyaasadeed oo waddanka ka dhacay. Sidaa darteed hay'adaha caalamiga ah ayaa ugu baaqaya in muddo kordhin aan la sameyn guddigana dib loogu laabto. Lama oga xaaladda halka ay ku biyashuba doonto. Waxaase muuqata digniino la muujinayo ku saabsan dib u dhaca doorasho, waxaana arrintan ay ku saabsan iyadoo Villa Soomaaliya ay ku jirato ay ka jirto marxalad kala guur ah tan iyo markii dalka waa tan iyo markii xukuumaddii la riday xukuumaddan cusubna weli aan saldhigashan. 37 ciise kadib madaxweyne Farmaajo waxa uu saxiixay sharciga doorashada isagoo sheegay in dalku uu aaday doorasho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa saxiixay heshiiska siyaasadeed ee doorashada dadban ee golaha shacabka ee aqalka sare sida wadajirka u meelmariyeen 16 Sebtembar ee sanadkan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saxiixa heshiiskan uu caddeyn buuxda u yahay sidoo kaga go'aanta maamulkiisa la hoggaamiyo samatabixinta hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka iyo qabsoomidda doorashada geedi socodkeedu uu kasoo bilowday dhuuso Mareeb Ilaahay Muqdisho. Madaxda federaalka ee ku maamul goboleedyada ayuu sheegay 17-dii bishii Sebtembar ay ku heshiiyeen heshiiskan hadda uu saxiixay. Waxaan dalka u jeheeyay doorasho laga soo bilaabo 1-dii bishii Oktoobar ee sanadkan oo la saxiixay. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada habraaca heshiiska doorashada dadban waxaan qaadanay tallaabo fiican heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku aadan qabsoomidda doorasho la dhaqangeliyay dhammaan qodobadii lagu heshiiyay oo siyaasadeed, ayuu yiri madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir dadaalka ay ku bixiyeen heshiiskan iyo wada hadalkii la soo marayba in laga mar dhaliyo hannaanka doorashooyinka dalka iyo inay qabsoonto doorashadii lagu heshiiyay dhuso Mareeb iyo Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu mahadceliyay guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka sareba habraaca sharciga ah oo ay meel mariyeen. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa
فرای حکومت اینه در درگیریت دارشه دو کو آدن وقتی که دو قبضان تو دارشه هوفن آی نقاط مید لجو دو قناعسی های سید لجو حسی قرآن که کسب حی ملحوینی فرماید ملحتوی دا کنفرگ البعد یه گرد دو ایگ دو نام مدافع لجو قرعی لکن انتان ایگ ملحتوی دا سه عیدن که ایرالا دا بیلا سومالیا ایالا دلعسیه عيدا حقوق بدنا يصاب حيان بالحلاها الصومالية محمد عبد الله فرماجة يا دل عسي عيدا كإلى لذا ما دحتوا الصومالية إلا يقالوا كوفي حس وحنا سركيش هاللو جديد دردار حقوقا أح أتك أنت أمانك ورا اللجوك الصرام كروه ليش أنا كنا يا شيخ المدحون فرماجة دل عسي لما بعيدا ككوفي حس وحنا شيخ إن أمانك أدوات كينا إن الله شقيان مدحونها يسركيش كلبه حقها نهيل لا يا سيد وكل شيخ المدحون فرماجة عيدا كنا كل دردار ما إنا نقدر عيدا قرن أو لسان إينا كبحان شاتيقة قبيل كامن جعلاسيقة أسوينو كلا دادار ما أتكين تأمين كمي دحتو يدا قاركا ما دام الدورشة لقليب عيدان كاه أمالميه لصوت لافي آد لوسو كردية يا سراكيش يتلياش يدب للوودي وتوبرري اسمنا روحي قلنا ووقتيو كوبل لغو قبني يمي دحتو يدا وحانا صوبح يا إن سراكيش يقابل سنا إلا لذا مي دحتو يدا لمان تبا مدحوينوه ودرجوه يدلع سيمبا سكو دريب لما بددك أن لا هذا لا يا وحي نشج المدحونه سراكيش أن سقى سجار جار ولا كل ما لما أنتوا ندلع سيء وحنصده وكل الله شجعه إن أيهين عيد الماضي وجود بي مدحونه جاي مدحتو جدا قبرضة دنك أمني جاي شجع أنت لابد أن عقاب كتاع المدحونه دون يحق جنتا أمان كيس مدحتو جدا ما دام ضلك وكتر من حالات كل جورة ودنك أهل الحريرة دار شدة عصو كبر قياسه إرقال العصو يحول بوك إيمان كرا أربعة الحريرة دلك إيه دار شدة وقد بيس بعد نبوه الشباب مذا في أي كجرة عند اسمها مذا احتجرة مقالة سكون فرق البيت وركي وقد بيه مذا في دار هي حال سقدي دحل جوا الريح حرنت مذا احتجرة كون فرق البيت مقالة كم الجار كوا بعد نبوه حرنت قبل كباي هل كاسو تر مذا في أي كوس ودعن الله تضبه وبيع يلا جم مقالة جده مقالة إنه واحد جدا مذا في إذا أي أم وقري كبو كد الدعي نواحيه مدحتويده ودقيه مدحونها كونفرق البدع عبد العزيز لفت الجرن الى دنك امانك يا انو شغيل مدافيع الى لغا سوتوراي ميل برنامج كا مغالده منا حدا الى حدا وحيالده اي غيسته وركه هو بياشا لو ادكسد لبا وقتي ايا ميد كهر وحو دحاي فيدكي ميد كهر هو بياشا وحي 17 هو بيا او خيلغي هره اي عشي سلااد ماك لغا سوبخ كدب مغالده اي كو سو دحين وقت يسقط الحاء ترى تضبه هو بيا يا صدق كان لجوج برت المامي صدق حرنته مدحتو يدا حرنته بيش أنا يد مركي صدق أنا كلا ترى هو بيا له لجوج وري اسمها مدحتو يدا ميجي تحورك كسب حمامه كافر قال بيد وكوس عفسن مدافع لاني حالي كهوبته مدحتو يدا مامل كافر قال بيد هكذا وديال وربحين ترى نقدم بسيه وركيني ما أنت أنا أجمعان صاحبي وأنا قتص